Bismillahirrahmanirrahim. Excellencies. madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ugu horeyn hadalkiisa u mahad celiyay qabanqaabiyeyaasha shirka waxaana uu ammaanay doorka madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ee ah soo dhaweyntiisa iyo sidoo kale martigelinta shirka waxaana madaxweyne Farmaajo uu ku tilmaamay wada hadalkan maanta ka furmay Djibouti inuu sharaf weyn u yahay dhammaan Soomaalida. It's an extraordinary honor for me and surely for all Somalis that we are here today to convene our historic talks on Somali's future here in Djibouti. maadaama wada hadalkan uu yahay mid taariikhi ah oo ku saabsan mustaqbalka Soomaalida waxaana uu sheegay in kulankan Djibouti lagu qabtay uu daba socdo kulankii hore ee Addis Ababa ku dhaxmaray isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankaasi oo uu qabanqaabiyay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed and arranged for me our first meeting with my brother Muuse Biixi in Addis Ababa. We thank you Dr. Abiy for your support. madaxweyne Farmaajo waxa sidoo kale uu mahad celiyay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya fadhiya Ambassador Donald Yamamoto oo uu sheegay inuu habeen iyo dharaar uu si aad uga howlgalay qabsoomidda wada hadalkan inuu hirgalo waxa sidoo kale uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda hawshani xaqiiqdii waxa maanta halkan aan u fadhinaa inaynu furno wada hadaladii la sugayay ee taariikhiga ahaa kuwaas oo u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland si aanu dib ugu furno wada hadalada cad ah si dadkayagu ay mustaqbalka u gaaraan nabad iyo barwaaqo. Indeed, we are here today to open a long-awaited historical talk between federal government of Somalia and Somaliland government to renew our commitment for open and honest dialogue on future relations to achieve long-lasting peace and prosperity for our society. Federal government of Somalia is committed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka go'an tahay inay wax ka qabato dhammaan arrimaha taagan oo meesha ay ka saarto farqiga u dhaxeeya labada dhinac. It was 20 years ago today when the historic Arta conference was held. 20 sano ka hor ayay ahayd markii shirka taariikhiga ah ee dib u heshiisiinta lagu qabtay magaalada Arta ee dalka Djibouti kaasi oo ka dambeeyay 10 sanadood oo colaado sokeeye ah oo Soomaaliya ka taagnaa iyo fashilka shirar dhowr ah oo dib u heshiisiineed oo lagu qabtay wadamada gobolka. Uu ku mahadsan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ugu dambeyntii ku guuleystay inuu martigeliyo shirkaasi Soomaalida lagu heshiisiyay ee Arta kaasi oo dhabada u xaaday laguna abuuray dawladnimada cusub ee Soomaaliya. Reconciliation Conference in 2000 which paved the way the formation of new Somali government. Now again maantana mar kale ayaynu halkan ku sugannahay waanan u mahad celinayaa walaalkay Ismaaciil Cumar Geele inuu 20 sano kadib martigeliyay wada hadal la mid ah kii Arta. My brother Geele for hosting similar dialogue after 20 years which we are all grateful for, and it is indeed another historic epic in the making which require us. waxaana looga baahan yahay in dadaalkiina si uu dhiifi geliyo aniga iyo walaalkay Biixi waxaan halkan u joognaa inaanu qaadano go'aamo adag oo dadkayaguna ay ku heli doonaan mustaqbal barwaaqo ah. And yet my brother Biixi and I are here to make very tough decisions so that our people will have a better and future and prosperous future. I thank you.